lacagteeda qaaliga ah. markaan ciilaan saaraneena ciilaan goos goos abaayaal ay soo codsadeen ee dhahayn ciilaan goos goos no soo gidi bismillaah ciid maya boosis mayo ina ay ruux marisa maahane
waa hal naqshad waana kilo kookos shaala waxaan ujee doonaa inaad ka heli doontiin sida qaaliga ah oo jeedin sida quruxda badan oo loogu hagaagay maasha Allah noogu yahay waa cilaan yar oo fashion waana goskos waana qurxoon yahay like share comment subscribe ku xaggina tiktok follow saar lofka dhokus instagram ka ka tagin mila qaali iida soo dhow ka faa'iideysta ilmaha caruurta cilaanki loo saara lahaa asxaabtayda qaaliga ah.